إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، عادنا الله منها وإياكم. ومرك لا إيو دروس تاني خاصة ما أنتو كلا أن كتوا بتشري سؤالها كسو أرورا ولا لها جودهان سؤالها عام كا إيو كوا خاص كابا، والله الحمد تبارك وتعالى. هدو وان سين دونا ميكروفون كا قيبتا قدام بيسا، لكن قيبتا ولا لها بنات المحسنات، لكن قيبتا هراء سؤاله إني كوساب سنة ضهارضة عن سوودني، والله الحمد خاصة ضهارضة ضمرك وآدي آد ومهمة عبادات كودة وحياة بدنه خلل يخلخل بدننا وكجله مركز تو أما سلات كنيان أما سرير تير هير كودة أما قويسك أما ضهارضة كلا أما ويسادة أما جنابدة أما دبر فرن كيو حياة بهاي كعوضان ضمرك وحوي ما ورشدة قرية شد جوري جونا أحكام هذا فربنا هذي أبد حمبار سينهين يدي أبد ضليان يدي غير كود يخرجوا دلما عامليان هذي إلهي عباد سلام عامليان هذي نلا شباب اللي جاي لنا ليهين وحياة بقى دي هذا فربنا أو كل صاحب سن حياته ده نلا لاد أي دمر كوبهينهين وصبت النبي صلى الله عليه وسلم جوريه سو بدنايان أو سجل كيس دمرها وجرسدي محل يرهلا إحرتها إيوه كوي كلا أضامة هبا مدو لبا علم جار الرسول كوجو ورسي أو أبهي هاي قيس كمسلم كاه إن مركز سؤالها هراء أو مرت وحفر بدن أو لنسوي ديو يقار منظمة أو إن ولما قار كل ويدي خاصة لحدا سؤال ودي جوابات أو كسب سنة حكامة حيدك وقتك حيدك كوتشران وقتك صلاة وقتك حجك يسألها كلا فراب بدن لها ولا لها نقص رور أيك جود هم نستحق لنا وحي عن سلنا هاي جهل فراب بدن لها هيستا ولا لها مسلمين تا جود هن أي الله وداك كريسان إن جهل جاس لا لدر رؤى ضد الدين توده صار الله قاضي يوعي جودة يعبادة جودة يإيمان كودة يدقن كودة جود مرك جود هن سؤاله هراء أن كوب لابي شري عام كها حدي عن أن كوب لونه والله الحمد تبارك وتعالى أن سوى الني أن وحى أي لا ذهي أن وياه وحى لا ذهي كبرسا إلى ذبا وحى لا ذهي وحن كسوي شري أحكام تحيدك أيان دون أن أيان مانتا حاجة هلكن ما نكفى دي إنه خاصة دمركم مركي حج يان أما عمري سنة يان مركي حجيان أما عمري سنيان مركا إن جبرد مسلمة ضابا وحيلة ذهاي جبرد مسلمة ضا يا وحيلة ذهاي أنا جو محرمة ضا أو عمره صاحدي أيان إيمين مكة أو مكة سو جاري مركا مكة سو جاري بان حيدي قفكي محرم كها إلا السعودي يقول كان قربها كك حيي نوح الدم أي إنه مركا صفراء سدق دقة لأن حاول أدق بو هستي أو أنو لتشوقي كرينين إلا إنتي كالظاهي ريسو سيأي كعبادة أو دوافتو قف مكة أو جوغانا ما تشرتو أو إلا نولان كرتا محرم كيدينا كما هاري كرتو تيقل كيدي دياردة كما هاري كرتو إن وقتك حيد كيدينا تباني يقادنا يعني كينا تبانكا أشي إنتي كالظاهي ريسو أو كعبادة دوافي سيسي عمره دي أولا ما يستيراتو ما سوقي كرتو أما نينكي ما سوقي كرو محيي لسا قف كادماري. الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. سؤال شاس نوع عصو كلا ولماذا صدح بيقيميان قف كاسو عمريستي مكة شوغة يدو بيتك عمرادو اركان بي لاذا هاي حجكونا اركان بولي هاي روني اركانت وقوة وين حجك يا اركانت عمرادو قوة وين حكم ده ان كعبد الله دوافه كعبدنا لا بد وافق جوردة ده حيد لا ده هاي أما النفاس لا ده هاي مركب غيب صدح سؤال صدح غيب بانو قيم كرا قف كاس تماري هدي أي سعود عربي يأكله أما حدودها سعود عربي مالي مركي بكي ما كرتو
haddii ay degganaan lahayd waxaa la odhan lahaa maxramkaaga iskala noqo, cumrada sacyiga samee, timahana gaabi, dawaaf lifaadaha qudha isagoo ku hadhay iska noqo, yacni dawaafkii cumrada isagoo ku hadhay iska laabo, maxramkaagana aad maaratay ka hadhi karin la laabo, kadibna soo laabo oo maaratay dawaafkii usoo laabo. Kaasi waa meeshay kasoo noqon karto. Cumradiina weli way ku sugan tahay, ninkeedana isma arki karaan hadday nin leedahay, leanna kacbada inta aanay dawaafin ama cumro ha noqoto ama xaj ha noqotee, taxallulka labaad looma ogolaa inuu ninkeedu jimaaco ilaa ay kacbada maaratay ka dawaafto. Haddii marka aanay Saudi Arabiya degganaan lahayn ee qurbaha dhul fog oo aanay kasoo laaban karin ay markaa ku sugan tahay, markaa culimmadu waxay yidhaahdeen waxay la imanaysaa camaashii oo dhan, kacbadii dawaafi, sacyigii safiya marway la iman, timihiina way gaabin, labadii ragcadood ee maaratay waxay ku tugeen maqaam Ibraahim, kadibna sidaas bay ku laabanaysaa dawaafkaas ay dawaafaysana, iyadoo xaydkeedii qabta ama nifaaskeedii qabta ayay dawaafaysaa, leanna waxaa la yidhahdaa waa daruuro, wa daruuratu tubiixu lmaxduuraat, waxyaabaha daruuradii waxay bannaysaa waxyaaba xaaraana oo aan la ogolayn, iyadoo gabadh xayd qabta ama nifaas qabta inay kacbada dawaafto iyo inay salaad tukato iyo inay soonto midna aan loo ogolayn. Hadda kacbada dawaafkeeda waxaa loogu ogolaaday lianna suurtagal uma aha inay soo laabato, maadaama aanay suurtagal ahayn a'imada axnaaftoo kale qaar baa ku tegay inaan loo shardiin kacbada dawaafkeeda dahaaro. Marka maadaama la helayo aqwaal fuqahadu qadiiman ay leeyihiin gabadhanina aanay suurtagal ahayn inay soo laabato, xataa madhabka shaaficigu wuxuu odhanaya markaasoo kale waa inay taqliid ku samaysaa madaahibta ogol ee aanay maxaanku dhahdaa maaratay kacbada ay dawaafi karto iyada oo aan dahaaro qabin, sida matalan iyadoo xaydkii qabta ama nifaaskii qabta ama aan weyse qabin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay gabadhaas uu la yimi ninka muxrimkaa ee laabanaya ee aanay ka hadhi karin safarkeeda, dalal fogna ay ka timi suurtagal aanay ahayn inay maka joogto, waxaweyaan gabadhaasi daruuro ahaan bay kacbada isaga dawaafaysaa, ninkeedii iyo maxramkii la socdayna way la laabanaysaa, wallahu aclam, iyadoo cumradeedii iyo xajkeediiba uu dhammaystiran yahay, wallahu aclam. Gabar kale waxay leedahay waa maxay xukunka gabadha muslimadda ah haddii ayaamaha xajkeeda ay ku xaydo, xaj bay soo xidhatay markii ay maaratay ay xarmatay ee maka ay soo gaadhay bay xayday, xajkeedu muxuu yahay? Alxamdulilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Xajkeedii ma ka gudayaa bay ujeeddaa? Haa, wuu ka gudayaa, laakiin xajka laba qaybood baa loo qaybinayaa. Xajka markay gudanayso qaybo aan la ogolayn ilaa ay daahirto inay samayso, iyo qaybo la ogol yahay inay sii samayso. Markay soo gaadho iyadoo nifaas qabta ama xayd qabta maka, marka ugu horreysa kacbada dawaafimayso dib bay u dhiganaysaa. Waxay ku bilaabi kartaa hadday doonto, waxay ku bilaabi kartaa xajka intiisii kale, qaybihiisii kale. Oo maxay samayn kartaa? yowmu tarwiya, minay tegaysaa mina, cibaadaadkii way la imanaysaa, carafay tegaysaa cibaadaadkii way la imanaysaa, minay mustalifay soo maraysaa cibaadaadkii way la imanaysaa, waxay imanaysaa haddana minay kusoo laabanaysaa jamar, maalintii ugu horreysay jamradii baa la tuuri, timihii bay gaabsan, neefkii maaratay hadday gawro aysay ahayd gabadh mutamatic ah ama ay rabtay inay noqoto xaj maaratay ay samayso mid loo yaqaano qiraan oo xajkii cumradii ay wada wadato, xoolihii bay gawrici. Kadib markay halkaa marayso hadday doonto cumradii xajka la jirtay sacyigii safiya marwa way sii samayn kartaa, timina way sii gaabsan kartaa oo way raacin kartaa, laakiin dawaafkii kacbada ee cumrada iyo xajkaba ka gudi lahaa hadday qaarin ahayd waxaweyaan, iyo haddii ay mutamacti ahayd oo ay dib maxaanku dhaha ka xayday oo xajkii dawaafkiisi dib looga baahnaa, way sugaysaa inta ay ka daahirayso way sugaysaa, wax walbana way ka xalaaloobaysaa ilaa ninkeedu inuu taga mooyaane, leanna dawaafka wax walba waa laga xalaaloobaa, cadarkiiba ismarin kartaa, maryaheediiba iska xidhan kartaa, xajkeedu wuu dhammaaday, maxay sugaysaa un rugnigii ay ku khatimi lahayd oo dawaaf lifaada inay kacbada dawaafto? Kaana maxay la sugaysaa? Xaydkan ku dhacay marka ama nifaaskan ku dhacay marka way la sugaysaa, sidii gabadhii markii dhowaan soo sheegnay. Haddii marka sidii gabadhii aan sheegnay oo kale diyaaradeedii iyo safarkeedii iyo dadkii la socotay ay ka tegayaan oo maka aanay kusii nagaan karin, maxaa la yidhahdaa dhiigga ku dhacayna uu nifaas waqti dheer qaadanaya yahay, ama xayd waqti markaa ay dawaafku soo dhawaaday ku dhacay oo 10 cisho ay sugayso, diyaaraddii iyo dadkii ay la socotay iyo dalalkii ka timina aanay sugaynin sidii gabadhii aan soo sheegnay,
ayay daruur ahaan isaga dhaafsa kacbada. Haddii kalena oo aan wax dabada ka wada jirinna, intay fadhido ayay sugaysaa, markay sugto ee xaydka ay ka daahirto ama nifaaskii bay qubaysanaysaa dawaafi lifaadihii iyo kii cimrada wada jira ayay la imanaysaa oo ka gudaya, hadday qaarin ahayd hadday mutabatic ahaydna dawaafkii hore cimrada horey u gudatay kii xajka ee maxaan ku dhahdaa maaragtay ayay gudanaysaa. Saasaanay maaragtay xajkeedii iyo hadduu ifraad haaba noocu doonaba marka cibaadada dawaafka lagaga lahaa ha noqoto xajku noocu doonaba ha noqdee, waxa weyaan sidaas bay intii dawaafkii gudato bay maaragtay ku dhammaystiranaysaa oo ehelkeedii ku laabanaysaa. Wallahu aclam. Marka xajku qaybo iyadoo xayd la iyo nifaasta la gudan karo iyo qaybo la sugayo ayuu qaybsama. Marka qaybtaa la sugaysaa siday usugaysaa, haddaanay sugi karayna daruur ahaan bay u dawaafaysaa. Wallahu aclam. Gabar kale waxay leedahay waxaan gutay xajkaygii baan dhammaystirtay sanadkii hore, dhammaan shaaciirtii xajkao dhan baan gutay. Marka laga reebo dawaafkii kacbada ee u dambeeyey iyo maaratay dawaafulwadaaci, waxaa ii diiday markii dawaafka aan dawaafi lahaa labadii dawaaf, dawaafkii rugniga ahaa iyo kii kacbada lagu sagootin lahaa ee aan kaga tegi lahaa, labadaba ayaa waxa igu yimaatiray cudur sharci ah oo waxa weeyaan waan xayday. Laakiin dalka Sacuudi Carabiya gudihiisaan deganaa, waxaan dabcay marka inaan usoo laabto dawaafkaygii ifaadaha xajkaygii aan ku dhammaystiranayay. Marka waxay tiri markaan dhulkaygii ku laabtay waan xalaaloobay oo wax walba waan iska cunay, cadar baan ismariyey, mariyey baan iska xidhay, ninkaygii baa ii tegey, dadkii baan weydiiyey markaan siri ku laabo dawaafilifaadii soo samee ee aan daahiray. Kadib waxaa laygu yidhi xajkaagii waad burisay, maadaama aad waxyaabo badan oo kaa xaaraan ahaa ilaa weli xaj baad qabtay oo xajkii kuma dhammaystirnayn, aad iska ilaali lahayd maadaama aad la timi. Sidaan yeelabay tiri xajkaygii ma fasahaaday oo xaj sanad dambe miyaan xajaa, mise xajkaygu waxa weeyaan weli waxbaa ka nool. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafa, washhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, washhadu ana muxamadan cabduhu wa rasuuluhu sala allahu alay wasalam. Gabadhaa muslimaddii siday sheegtay in hadday Sacuudi Carabiya gudaheeda deganayd ay xajkii usoo laabato dawaafilifaadihii, kadibna hadhow dawaafilwadaacii ay samayso oo isagu gabadha xaydka qabta aan waajib ku ahayn isaga, laana gabadha xaydka qabta waxun baa laga rabaa oo ay usugaysaa dawaafilifaadaha. Laakiin dawaafilwadaacu dumarka hadday xayd leedahay way iskaga tegi kartaa oo looma soo laabto. Dawaafilwadaacu waa ka xajka lagu wadaco, waa sidii maaratay ee lagu sii sagootiyo. Marka qof walibana maaratay waa waajib sharciya, laakiin xajkii gabadhu hadday xaydo la odhan maayo waayo Safiya binti Xiyey oo xaasaskii rasuulkaaba ayaa xayday oo loo sheegay. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi maaratay xalqa caqra buuri, war maaratay waa nooc habaar oo iska maaratay war la dhufay, miyay haddana xayday maaratay ahiya xaabisatuna, miyayna xabisaysaayo, miyaan sugayna? Laana wuxuu moday rasuulku inaanay dawaafkii ifaadahee weynaa ee xajka ka mid ahaa inaanay dawaafinin markay xaydku ka yimi. Markaasaa waxaa lagu yidhi rasuul allah dawaafilifaadi way samaysay dawaafkii wadaaca ee xajka ay kusii sagootin lahayd kacbada qudhaa lagu leeyahay, dhibma le buu dhe faltanfir maaragtay idan ha socoto hana raacdo, waayo dawaafilwadaacu maaha rugni marka sugi mayso. Calaa kulli xaal gabadhan markaas wax walba iska samaysay ee ninkeedii xataa jimaacay, iyadoo dawaafilifaadi lagu leeyo isla usoo laabo jahli baa ku dhacay. ilaahayna qur-aanka wuxuu yihi rabbanaa laa tuaakhidnaa in nasiina waakhadaana, ilaahow ha noo qaban haddaan ilowno iyo haddii aan gefno oo gef jahli nagaga yimi aan ku dhacno. ilahay qur-aanka mar kale wuxuu yihi walaysa calaykum junaaxun fima akhdatum bihi, dembi guudkiina maahani wixii aa ku geftaan idin. gefka marka waxaa loo jeedaa waa gefka yacnihii jahligu uu ku jiro ee aan loo camdiin, walaakin maa tacamadat quluubakum, quluubtiinu wixii ay u kasto ee idinkoo cilmi u leh kaas baa laydin qabanayaa. suuratu alxisaab. lidaalika gabadhan maxduuraadka taxallulkii koowaad ee cadarkii iyo maryaheedii inay iska xidhato walba waa loo ogolaa, laana xajkii oo dhan way samaysay. waxaa ka dhinnaa dawaaful ifaadihii weynaa, kaas baan loo ogolayn in ninkeedu jimaaco, maadaama uu ninkeedu jimaacay iyana ay jahli masaladaa kaga sugnayd loo qaban maayo. loo qaban maayo maxay samaynaysaa? kacbadii bay kusoo laaban, dawaaful ifaadi bay samayn, neefna way gowracaysaa oo waxyaabaha maaratay khaladaadka ay gashay ee ay ku dhacday ninkeedii u tegay oo kale waxa weeyaan ilay jahli bay kaga sugnayd masaladan. jahliguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha laysugu cudurdaaro ayuu ka mid yahay. lidaalika qofku waxyaabaha maxduuraadka oo dhan ee xajka laga xaaraantimeeyey hadduu isagoo jaahila ama ilowsan uu sameeyo
maaragtay waxba dhibaato kuma sugna. Marka waxaa laga rabaa gabadhaasi intay soo laabato intay soo laabato inay tawaaf ifaadiyadii samayso, maxaan ku dhahdaa neefna hadday rabto iska gowracdo, neefna ay iska gowracdo si maxaan ku dhahdaa khuruuj aynu khilaaf uga baxno. Lan aimada qaar baa leh maaratay yani maaratay aimada qaar baa waajibinaya, inkasta oo sida raajix ay tahay inaan qofka naasiga ah ama jaahilka ahe markaa aan shayga cilmi ulahayn haddii uu sameeyo aan waxba lagu lahayn, waxaan ka ahayn inay dawafilifaadi dhamaystirto. Rabbana laa tuakhidna in nasina aw akhdana, buu ilaahay yihi subxaana watacaala. Su-aasha kale waxay leedahay gabadh maxaan ku dhahdaa maaratay nifaas leh ayaa waxa ay maxaan ku dhahdaa uu ilmo uur bay lahayd, marka yowmu tarwiya ayay ilmihii dhashay. Waa kow, dadka qaar baa iyagoo uur leh oo 9 bilood doonaya xataa ilmahooda inay kacbada ku dhalaan. Innaga maaratay hadii jeer dadka dumarkeena Soomaaliyeed aad baynu mararka qaarkood jiljilicsanna. Dadka qaar baa iyagoo uur leh haddii loo matalan Sacuudi Carabiya gudaheed oo kale, inta badan xajka dibadaha marka laga imanayo diyaaradaha ayaa xasaaska diidaya, laakiin dadka iminka Sacuudi gudaheeda jooga dad baa iyagoo uurkoodii la soo xajaya, waayo ilmahaasinu xataa xajka gudihiisa ugu dhashay doonayaan. Oo ilaahay barake iyo khayr ilaahay uu ku siiyo subxaana wa tacaala. Marka wuxuu gabadhii ay umushay maalintii 8-aad ee yowmu tarwiya iyadoo soo xajtay, xajkeedii way dhammaystiratay dhammaan. Marka laga reebo dee kacbadii, kacbadii sacyigii, kacbada dawaafkii cumrada iyo dawaafkii xajka midna ma samayn karto, maxaa yeelay nifaas bay leedahay. Marka gabadhaas maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon saan soo sheegnay, alxamdulillah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafa. Sidii gabadhii hadda aan soo sheegnay oo kale, xajkeeda way dhammaystiraysaa gebi ahaanba marka laga reebo kacbada dawaafkeeda. Xataa sacyiga safiya marwa way siisan kartaa, timaha way sii gaabsan kartaa. Wuxuun baa u hadhaya dawaafkii cumrada iyo xajka ay marka wada dawaafi lahayd. Gabadhaasoo kalena qiraan waa inay ka dhigtaa xajkeeda oo maaratay ay lamaanaysaa, neefna gowracdaayo. Marka maalinta yowmu tarwiya xale maalinta 10-aad xajul yowmu lakbar maaratay yowmu xajul akbar hadyi baa laga rabaa. Marka dawaafkaas weyn ee cumradii iyo xajkiiba ka gudi lahaa ayunbay u kaadinaysaayo. Hadday rabto intay Sacuudi Carabiya meeshii gurigeedii iskaga laabato ayaa markay daahirto ayay dawaafilifaadihii oo cumradiina ka gudaysa dawaafilifaadiina ka gudaaya intay la timaado dadna dawaafulwadaac la timaado ayay dabeedna sidaas ayay ugu laabanaysaa. Laakiin waxaa laga rabaa haddii meesha ay degan tahay uu yahay maka gudaheeda dhibaato male, makuun bay ka xidhanaysaa. Haddiise meesha ay Sacuudi Carabiya ka imanayso ama dal kaleba hal tagtee ay ka imanaysaa uu yahay meel xarumka ka baxsan, markay soo laabanayso waa inay kacbada laguma yimaado adoon soo xarman, layskama yimaado mar dad cibaado socoto. Lidaalika miiqaadkii waa inay kasoo bilowdaa, miiqaadkii waa inay kasoo xidhataa cumro, miiqaadkii waa inay cumro kasoo xidhataa. Kadib markay miiqaadkii soo xarmato waa inay la timaadaa cumrada cusub ee xajkii ay ku salaamayso, oo ah inay dawaafto dawaafkii cumrada la timaado, kadibna ay sacyigii safiya mar la timaado timaheedii wax yar jarto, kadibna dawaafilifaadii weynaa ee lagu lahaa waa inay la timaadaa oo ay gudataa, kadibna dawaafulwadaac ay ku wadacayso waa inay la timaadaa, dabeedna waa inay gurigeedii iyo dhulkeedii ku laabataa, dhibaatana kuma sugno oo xajkeedii sidaas buu ugu dhammaystiran yahay. Ama qofka dumar ee aan dalkaba deganayn ee nifaaskaa la timin, nifaaskiina aan dalkii joogi karin hadhowna soo noqon karin, daruur ahaan bay isaga dawaafaysaa iyadoo nifaaskeedii iska qabtay intay kacbada dawaafto bay xajkeedii cumradeedii saa ugu dhammaystiran mayaan, leanna waa daruuro oo ma awoodo intaa waxaan ahayn. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu yihi fattaquullaaha mastadactum, ilaahay inta awoodaan ka baqda. Ilaahay baa yidhi maaratay rabbana laa tuakhidna in nasina wa akhdana, ilaahu noqoma waxaan ilowniyo maaratay waxaanu ku khadaano. Rabbana walaa taxmil ilaana isran kama xaltu aladiina min qablina, rabbi culays hana saarin aanaan awoodi karin. Ilaahay wuxuu yihi facaltu waan sameeyeyo idin saari maayo, walaysa calaykum junaaxu maaratay fima akhdatum bihi maaratay walaakin ma tacamadat quluubukum, ilaahay meelkana inta saas buu ku yidhi. Su-aasha kale waxay tahay gabadh baa waxay tiri waxaan soo xidhay xaj, waxaan kasoo xidhay meeshii aan kasoo xarmaday ee xuduuddii xajka, ilaa xajku meel laga iyo cumradu meel laga xidhay leedahay oo maaratay dadku qolo waliba jihaday ka timi bay ku xidhan tahay. Marka anigoo xaydlabaan xajka halkii laga xidhan jiray baan kasoo xidhay, maka ayaan soo gaadhay. Markaan maka soo gaadhay ayaan cumradii sameeyey, waa mutamatic bay ahayd, ayaa jidaan iska qabtay maaratay. Marka waxay tiri ma dawaafin,
ma dawaafilana maka markaan soo gaadhay ayaan xayday marka jidaan iska tegay xaajadaydii oo dhan baan kasoo gutay intaan jidda joogay baan ayaan xaydkii ka daahiray waan qubaystay waan timi baan shalleeyey waan soo laabtay kadibna intaan soo laabtay ayaan xajkaygii dhammaystiray xajkaygii ayaan dhammaystiray xajkaasi saxiix ma yahay haa nacam alxamdulilahi wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadillahi istafa xajkaasi wuu dhammaystiran yahay leanna qofku bil ka mida bilihii xurmada lahaa ee la xaji jiray ayay gabadhaasi xaj iyo cumro xidhatay kadibna way xalaalowday kadibna markii xajku bilaabmay yowmu tarwiya ayay dib iyadoo nadiifa xajkeedu u bilowday kadibna acmaasha o dhan bay la timi dawaafkii la timi oo nadiifa marka gabadhaas waa mutamatic hadyina waa lagu leeyahy way gowracaysaa xajkeedina sidaas buu ku dhammaystiran yahay xajkeedina wuu dhammaystiran yahay saa weye gabadh kaloo saa'ileed waxay tidhi gabadh kale ayaa waxay leedahay saa'ilada waxaan tegey cumro ayaan tegey miiqaadkii baan soo maray miiqaadkii meeshii xajka iyo cumrada laga soo xidhan lahaa baan soo maray anigoo xayd qaba waxay tidhi marka maan xidhan cumro iyo xajdoona ma xidhan waayo xaydkaa aan leeyahay daraaddeed baana sidhi ma xidhan kartid makaan iska joogay ilaa aan daahiray dabeedna dadkii halkii maka ayaan ka xidhay oo maaratay aan mar labaad cumradii iyo xajkii ka xidhay arrintaasi ma bannaan tahay alxamdulilahi wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi ladiina astafa sala allahuma calaa sayidina nabiyina maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam maya arrintaasi sida raajixa ma bannaana gabadhu xaydka iyadoo xayd qabta ama nifaas qabta ayay miiqaadka ka xidhan kartaa waana jahli masaladani rasuulka sala allahu alayhi wasalam xajatulwidaac markii uu soo xajay ee saxaabadiisu ay soo raacday ee uu dalxuleyfa oo xajka uu ka xidhanayay yimi ayaa waxaa umushay asmaa bint cumays oo sawjadii abubakara radi allahu canha maxamed ibni abi bakar bay dhashay kadib rasuulka ayay u fariin dirtay sala allahu alayhi wasalam waxay samaynayso qaala wuxuu rasuulku ku yidhi iqtasilii qubayso wastadfari wuxuu yidhi maaratay dabageli sameeyo yacnii maxalka dhiigga ka soconaya maaratay yacnii xakame bithawbin marya ku xidh waa xarami dabeedna maaratay xaramkaaga yacnii xidho haa dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaskuna waa isku mid marka waxaan leenahay gabadhaas xaydka qabtay iyadoo doonaysa inay xajkii xidhato xuduuddii ay ka xidhan lahayd waxay ahayd sidaa rasuulku uu sheegay asma bintu abibakar inay dalxuleyfa ka xidhato inaanay miiqaadka gudbin ee halkii ay kasoo xidhan lahayd inay kasoo xidhato ayaa waajib ah taas baa waajiba iyadoo reer maka maaha dabadday ka timi marka sida raajix ah culimmadu waxay dhahdaan qofku ha laabto oo halkii uu kasoo xidhan lahaa ha kasoo xidho haday suurtagal tahay oo maaratay xaramkii dabadda maaratay ha u baxdo dabeedna maaratay ha kasoo xidhato miiqaadka meesha ugu dhow ha kasoo xarmato sida raajixi waa sidaas weeye marka xadiiskaasna bukhaari iyobaa wariyey iyo keyrkii ayaa wariyey marka caaisha radi allahu canha iyona sidaasoo kale markay sarife maraysay meel la yidhaahdo iyadoo soo xidhatay xajkeedii ayay xayday oo rasuulku wuxuu yidhi weli muxrim baa tahay xajkaagina uu ku xidhan yahay wixii xajka qofka xajaya iyo cumraysanaya uu samaynaya dhammaan acmaasho dhan samee kayra allaa taduufi bilbeyt kacbada laakiin ma dawaafay sideed dib baad u dhigaysaa ilaa daahirto marka markii ay daahirtay bay kacbadii maaratay dawaafilifaadihii iyo kii cumrada oo wada jira samaysay inkastoo cumro ziyaada aan ay samaysay oo tanciim ay tagto rasuulku qalbigeeda isagoo maaratay hagaajinaya rasuulku sala allahu alayi wasalam calaa kulli xaal gabadhaas xaydka qabtay ama nifaaska qabtay ee iska soo gudubtay ee istiriha dad xayd qabto ama nifaas qabto xaj lama xidhan karo khalad bay ku dhacday waxaanay ahayd inay meesheedii kasoo xidhato culimmaduna waxay kula taliyaan inay dib ugu laabato miiqaadkii oo soo xidhato inay dib xajkii usoo xidhato ayaa lagula taliyaa wallahu aclam waxay leedahay gabadh kale waxaan imi sacuudi carabiya gudaheedaan ka imi buu yidhi aniga iyo reerkaygu maaratay yumbuc baanu deganayn ilaa aan soo gaadhay jidda xaaskaygii markaanu jidda maraynay ayaa way xayday anigu marka cumradii waan iska dhammaystirtay keligay xaaskaygiina maaratay way ila laabatay muxuu noqonayaa xukunkeedu xukunkeedu waxa weeye xaaskaagu maadaama ay kula socotay iyona cumro soo xidhatay iyadoo xayd qabta waxa weeyaan way sugaysaa ilaa intay daahirayso ilaa ay xajkeeda dhammaystirato adna waad iskaga tegaysaa leanna nabiya sala allahu alayi wasalam wuxuu ku yidhi maaratay caaisha iyo gabadhii hadda aan sheegaynay abubakar ee asmaa bint cubays iyo iyadoo ay maxaan ku dhaha qabaan
عمرodoodii iyo xajkoodii inay xajaan oo cumraystaan buu ogolaaday inaan aanay beytka dawaafin mooyaane. Marka gabadhaas beytka dawaafi mayso, marka hadduu u jeedo way ila laabanaysaa iyadoon beytkii dawaafin. Gabadhaa dawaafkii cumrada waa lagu leeyahay, way usoo laabanaysaa, ninkeedana waa inaanay sarag ilaa inta ay maartay beytka ka dawaafayso, beytka ka dawaafayso. Ama goortay xayday, saas wey dhexday kusoo xayday suu sheegayo. Marka waxa weeyaan gabadha waa inay baaqi noqotaa, gabadha xayday ilaa inta aanay dawaafin waa inay sugtaa. Markay dawaafto ayinbay xalaaloobaysaa, ay xalaaloobaysaa. Haddii kale ilay dalka Saudi Arabia gudaheeda ay ku nool yihiin, waxa weeyaan way usoo laabanaysaa dawaafkii ama way sugaysaa kolba kii u fududaada. Gabar kale waxay leedahay meesha sacyiga Safiya Marwa in la sacyiyo miyay dahaaro u baahan tahay, kacbada miyay ka tirsan tahay halkaasi, mise macnaha masaajka miyay ka tirsan tahay kacbada mise kama tirsana? Alxamdulilahi wakafa, sal allahuma calaa sayidina nabiyina Muxamedi wa calaa alihi wasaxbihi wasalam. Si dadku aanay maaragtay ugu dhibaato mudan meesha Safa iyo Marwa dhexdooda ee la sacyiyo ee la ordo, gidaar baa loo sameeyey, gidaar baa loo sameeyey, laga gooyey masaajidka si aan xukunkeedu xukun masaajid u yeelan, oo dumarka xaydka qaba ama nifaaska qaba ay sacyiga u samayn karaan, oo sida kacbada oo kale aanay ugu dhibaato mudan karin. Sidaa daraaddeed goobtaasi qayb masaajidka xukun ahaan ugama tirsana, xukun ahaan ugama tirsana. Sidaa daraaddeed dumarka xaydka qaba way geli karaan iyo nifaasku, waanay dawaafi karaan dawaafka sacyiga Safiya Marwa way samayn karaan, lana kacbada kama tirsana masaajidka rasuul, masaajidka kamukana kama tirsana, masaajidna looma, masaajidna maaragtay laguma tiriyo. Xataa taxiyatu lmasjidka maka lagu tukanayo halka sacyiga Safiya Marwa lagu sameeyo, maadaama khaarij lmasaajid lagu tiriyo laguma tukan karo taxiyada masaajidka, ee weynaad masaajidka gidaarkiisa albaabada ka gashaa, kadibna aad taxiyatu lmasjidka aad halkaa ku samaysaa, aad halkaa ku samaysaa. Sidaa daraaddeed Safiya Marwa meesha lagu sacyiyey loo sameeyey, masaajidka gudihiisa laguma darin xukun ahaan, ee dabadiisa ayay weli ku taallaa, ay dabadiisa weli ku taallaa. Taasi marka dhibaato kuma sugna, haddii gabadhii xaydka qabtay ama nifkaaska qabtay ee sacyigii Safiya Marwa ay sameeyaan, wax dhibaato kuma sugna. Gabadh kale waxay leedahay waan soo xajay, kadib anoo xajkii imi oo xaramkii jooga ayaa waxaa igu timi dowradiidii shahriga ahayd, waan xayday, dabeedna waan xishooday, gabadh dhallinyaraaba ahayd, qofna waxba uma sheegin, xaramkii baan iska galay, waa iska tukaday, waa dawaafay, waa sacyiyey, cidna heella iyo dan kama gelin. Arrintaa xaalad kale muxuu noqonaya? Alxamdulilahi wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafa, ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuul. Arrintaasi waa baadil weeye, gabadh xayd qabtaa inay kacbada gasho iyo inay dawaafto iyo inay salaad ku tukato, midna looma ogola, midna looma ogola. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu yihi sal alla slam, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, gabadha xaydka qabtaa miyaanay ahayn mid aan tukanayn oo aan soomahayn? Ninkeedu inuu taga lama ogola, inay kacbada dawaafto lama ogola, maadaama xayd ama nifaas ay qabto. Marka gabadhani waxbay fahmaysay, laakiin dhallinyaro ahayd waxay tiri waan khajilay inaan su-aasha dadka weydiiyo. Marka gabadha waxaa laga rabaa inay ilaahay dembi dhaaf weydiiso wixii ka dhacay dawaafka ay xaydka ku samaysay. Waa kayru saxiix sacyiga maaratay, laakiin sacyigeedu waa saxiix, camalkii ay la timi hadduu xaj ahaa iyo hadduu cimro ahaa oo dhan u dhammaystiran yahay, waxaa ka maqan dawaafkii kacbadu ma ansixin. Marka dawaafka kacbada ayay u laabanaysaa oo ay dib u soo sacyeysaa, dib u soo sacyeysaa haddii ay dalka Saudi Arabia iyo meel dhowey ka laaban karto ay joogto. Haddii ay meel khaarija ka timi oonay suurtagal ahaynba inay dib ugu soo laabatana, daruur ahaan maadaama ay loo ogolaa, daruur ahaan maadaama loo ogolaa iyadoo xayd qabta ama nifaas qabta inay kacbada dawaafto. Marka maaratay sida haddii ay markaa fog tahay, waxa weeyaan xajkeedii iyo cumradeediiba waa saxiix, wallahu aclam, lidaruura ayuu saxiix u yahay, lidaruura. Su-aasha kale, haddii qofka dumare ay xaydo maalinta carafa maxay samaynaysaa? Xajka yowma carafa xaydka looma shardiyo, lidaalika xajkeedii maaratay yowma carafa ducadeedii way laymanaysaa, carafana waa loo tirinayaa, Musdalifa waa loo tirinayaa, Mina waa loo tirinayaa. Marka dawaafkii ifaadaha ee ay la iman lahayd ee kacbada ay ku dhammaysay sacyiga Safiya Marwa way la iman kartaa. Dawaaful ifaadihii ugu dambeeyey ee xajkeeda rugniga ahaa kaasun bay sugaysaa ilaa intay ka daahirayso, saynu soo sheegnay, wallahu aclam. Qof dumara waxay leedahay markii maalintii tobnaad aan jamratulcaqaba tuuray neefkii xoolihiina la gowracaye aan sameeyey, maxaan kuraa timihiin aan gaabsado intaanan dawaafin,
طواف الإفاضة أيا وان حيري وحانا إيوادا أنيقى يزوج كيجي دادبان الله صعنا أن سفر كيجانا يمسو بكران دياراد دي ويجد تغيسا مانا صلى الله عنكرو ماشا انتقي أنا وامي الفق الحمد لله وكفى كبرنا نوع عصو كلا أعماشي حاجك يعمر دور دان صبيسي الدواف اللي فاده يدواف الوداع يوهر سنية هيدا بادنا حيدي أن صلى الله عنكرين داد كيدينا كتغيان أيضو حيد كيدا قبتا بي دواف ساك عبادا ضرورة هان للضرورة إلهي بيلي ربنا لا تأخذنا إن نسينا واخدانا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملت على الذين من قبلنا وصدى إمام أبو حنيفة أي مدى أي فتوضان مثلا أنا أي مدى شافعيد وأي فتوضان دادك يعني هي إني تقليد سدان مثبك حلقة النصوص تعام كنا أي مارتي تلمامي سو أن حدي قبل النفاس كقبتي حدي قبل النفاس كقبتي أن أي طاهر طبي تري أفرت أن أشيء اللي بقى عنبه لا تنأشي كدي بعد يجي نفاس كقاي واكو وايهي إذا طهرت يعني هي النفاساء قبل 40 فهل يسي حجها يعني سؤال ساسو كلا حديق برد النفاس كقبته أفرتن كهر والنفاس كيدي كقو حج كيدي ما صحيح ها نعم أفرتن كا إشا كهر حدي النفاس كي كرده ما دو وحدي آني أرق وأي قويسته وحكم كيدي ونقضه حكم قبر نظيف ونقول او يدو اني ددتشن يدو اني ددتشن لكن نظافته اي انتي نظافتي اي سلاد او قلت كان لهيد نكي دونو قلت لها اي سكواركتو حاج كيدي ويدام ايستر ايسا طواف الافادين ويلا ايمان ايسا ارنت اي دونو هالكاس بيكور دامان ايسا سؤالها ما انت انت اسان كسو قبل قبين انا دهارضا دهارضا كسو اروري ان قودهان قبلها وحنسين انا ولا لها بنات المحسنات ان يموت كسو بحان او أنت وقتك أنه وقع دي سؤاله هو دي أن محان هذا أن هرو وقتك أنه وحي أن كتك أنه إلا كوبي يلا باتن دقيقو أيها هاي ستان كويلا تكا دقيقو قبلها إنا كلا هرتان ومارتي سؤاله أي سود أيام والله الحمد تبارك وتعالى السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها شاق ان صوك هرا ليقول هاي مركز صوك ان ولنا مقودين ان مركز صوك ان مويقا قد ما يهدان انا قليل يقول ايه الحمد لله وكفى الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى صلى الله على محمد وعلى آل محمد ها صوك ان وكا قد ما يهدان لبدا الصونا اسكو محرنا صوك ان وقت كان اصيع اسكاله وعبادة عبادة والبوقت جيدا يا الله سمايا مركا هذا صون كان وقت جيسا صون كواجب كا هذا لنا عيا بعد جودنا يسا لكن سؤال شو واحد تهاي صون كا هراء اللي يقول لي هاي محا يسوي جدويد محا إلا هذا اللي يقول لي صوت محا تاي ها مشاق والله ما جودين واحد أنت اللي يقول لي أنا واو تواني شمبري مثلا أي مركا شعبان ما أنت شعبان محا ما أنت هذا شعبان ستيل إلا تبان بريبا كهاريم حاو سوميويس ما سوني شاب واحد لباتا حنون ماكو هيا او هاد دانت كسومي كريم ماي بري باد بلابا ساعة عاو اللقاء بلابا وانا صونتا شعبان انت كوهرتي مركا شعبان انت عدميستيراتو ايامها كلا وحا سومي دونتا ربضان مركا عدميستي ان شاء الله مركا وحالقا ربا عبادو اللي قول ايهاي وواجب كوكو هذا طبعاً كان بري أنت شعبان كهرتي هدي عاد نظيف تهاي وأنا ضحيد ينفاس يأور يحنون يسفر وحضر دارة أنا ضهيسن وحويان وكبيرة من كبائر الذنوب ذنوبته ووين وكبيرة ذا بكرنا لنا يسا إن عباده يعني هيد إن تقضي صون تكهر إن صون تكلا أي كل جاردو وحوي ودم بكبيرة ويه مركا هذا أنت كهرتي دال وحي كان له دم دافك ويديسو ayaamaha soo hareyna ee soontan gadaal marana kafaarana waa laga rabaa waana toomaysa insha Allah ayaamaha haray insha Allah wallahu aalam ay ma sha Allah wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh abba ya ayya bayadina wallahi alaykum wa khu hada insha Allah
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودة هي سودة صحيح سودة نمبر 1 قفل قاتل سكو سوسو وعليكم السلام ورحمة الله الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم والدك وحاضب حسي أجر كذا والله ذا هي يسنو لي هي أجر كذا ولي هي أن والله ذا هي رسولك أحاديث كسارة القرآن كبا ولدك صالح أه عملك والدك وسمي يسجن ولي هي إلهنا القرآن كحلو والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء وحكست ذريته ونعكسن أبد كي كتجا إن ذريته ونعكسن نقدان إلا بدو بخير كي سكر رعان إلهي خير كي هو داشينا يا وليس هليشينا يا لبدا ذريتات كوي لبدا أشر وين ليمي أما درجة سرية بهذا درجة ده اللي سوى ده جينيا يدون عمل كودي من الله جنس قامي وحبا لذلك عمل كاس على حاجة صدقت كاس ونعكسن يا والد كاو بحسي أدنى أجر كذا عيال لا ذي يدي كذي والد كان أجر كودي أدو هدي سبع ليدهن مركب عشا خير يا برواق كرد عضي سدا قوة وأنا عمل ونعكسن يعني مرت إلهينا وحبا كان نسقى من ما يوقف محسنة ووالد كيو حسان سميي إلهينا عبادة وقول له وادي أياتهاي إلهي قرآن كوحولي اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إلهي عابد وهو شريك لنا والدك إن إحسان سمايا مرك قفك محسن كأه والدك إحسان سمايا إحسان كا والدك عدو سمايا سيد محسن كون نقطي محسن بابا طيبا لأن الدرجة محسن ما قاعد كرتد إلا والدك إحسان سمايا وبالوالدين إحسانا مرك قف محسن وحمد الله غربا إناد نية ونكسن يخلص أتكد داشو مرك والله أعلم أجر كاسويد كرد حياة هناك ورور إن شاء الله آمين يا رب السلام عليكم وعليكم السلام السلام عليكم أبا أنا أخي سودة شيخ ماما محمود دي كلام أنا إيه والله سينا يا ماما نمبر بقى نمبر بقى سينا أنا ماما إن يرسك إن شاء الله سودة قف كلام برتوقة سودة هاي هاي ماما وحقا تلم برليح قابة أي ما عندنا هاي سودة كارك والله شيخ السلام عليكم وأكوك السلام وحارب الشيخ وغيري وغيري لأهما تقنع ودمدان قرباء عن كاني هاي مرك إن شاء الله وحال السيال لحك هاي تنمر كان كاني لحكتي يدل السينا يوحي السيرد بضنوة والدين بضرود المرا عركي وحي يضن حاسر ايضا براكة سعر هيا وعانا ويأذا اسكالة هذا مركو حدد قبنا لعكتي مركا اوصد بحنا وبنجي انكا كان فرطان كسارنا هيا مركو وحي لانا لعكتي اني مركي ذاشيني وعلوسو بلا وحي لانا مايا ما ديبا هي لعكتي سواء
gabar walaashay marka hayso haya maanta marka soo marka dibe isku qabaan marka maskaxdeedii waxa gabowa soo galay ma yabo ma hayi wa gabow ma ah soo xisaabtanay soo yaabaysa haya ta ku eelada lacagtan aniga dawladda ay siisay adiga xaq u kulayahay midan dawladda ay siisay aniga birri hadda inta ina ay wax isoo sadaqaynaysan buug lacagteeda dhan tiifiga wixii dhibaataysan ay aragto ma sha Allah tabaarak Allah haye marka waxaan la hooyay kan at least intan uu sii 200 xataa kan maalin kasta marka waxa la maya marka mar mar aan marka la murma waxaan sidaa marka nipa mu kaaga yimaada dabada ka waxa waxa ka aan gudana inta uu tagaa waxaan la hooyay saan ma aha lacagta waxa lagu siinaa cunto dadkaas kale iyo ilmaha maqan ee shaqo kuma laanaga waxu dibirayna adiga nafsadaada wixii mutaqaan score waxa laga qabtaa dhiikar iyo وهي الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وألا بما سلوه هي مسألة كواد أرتا رضا الله رضا الوالدين إلهي اللي هنشي سوحد كويلسا والدك يوكار على النقضي أرتا والدكين وحاكود ذالسا إن أرالي قليسان مروالبا كقصد لسان كفرح لسان أنا إذن عرونين مرك كفقاتان قضب كاللابات رسولك صلى الله عليه وسلم ويل عبانا يساسو كلا أيا ويمي أو والدك وربو إنو حوله سيستعماله مركاسة وحولي والدك حوله يبويق قاضي وكاسكو حوله يستع رسولك وحولي مارتي أنت مارتي ومالك أديك إيا مالكا والدك وإسكالب رسولك كوري صلى الله عليه وسلم marka haday hooyadiin ilbaxtahay idin ku ogaaday inaa waxooga heli karaysaan oo ayadu rabto inay waxooga aakhira si nuursato oo waxeeda ay sadaqo la baxdo idina aqoodisaan oo ay arintana ku ogtahay inaydan culays badan aan idin ku haynin de rasuulku bas saas buu ku yiri marka taana xaq bay u leedo da sharciga ka faa'iideysana sabab meelahaasi muhaadaraadka haday doonto ka dhageysatay qodobka saddexaad hadii aad daruuro u aragtaan marka qaarkood waxay u baahan tahay oo ama caafimaad ama nolosheeda ama furaashka laga bedelo ama wax yaroo gaar ay u baahan tahay oo soo gadaan oo nafteeda ay u baahan tahay idina markaa aydan wax kale faraa ku haynin haddii idinko iyadoo idinka raali ah in xoolaheeda u soo qaadaysana bangiga soo saaraysan wax kamida iyadoon ogeyn saani maartay qalbigeedu bay isu bedelin meel yar inta uga qaadaan iyada waxeedii ku tasarruftaan waalidiin oo kulli laana waxa weeyaan maalkeedii maalkeedii ba maartay idinkoo raali ahaanshahaydiina helay ilaahay wajigiisa iyo wanaagiisiina helay baa doonaysaan aakhiradeedii iyo adduunkeedii ba wax maartay u fiican inaa xoolaheedii ugu hagaajisaan idinkoo idan waxba ka qaadanaynin marka raali ahaanshahaydiina waa idin muhiim inaa si yaroo dadban oo raali ahaanshahaydii idan ku waayin waxeeda ugu maamushaana sharcigu idin ogol yahay mar haddaydan fasahaad iyo niyad khaldan aydan u jeedin aa u jeedaan inaa tihiin qaar muslixiina إن الله لا يفسد مارتي عمل المصلحين ضدك مصلحين ترى عمل كود ما فساد يو إلهي عمل في عمبو مركا مدو عمل كي رالي هنشاه والد كنا وهليسان عمل كي مامولك إيو وحي دنتي إذا إيد مارتي دنتي إذا آخرية دنتي إذا دونك وجرتنا مركا وهليسان والله أعلم صدا يلا جزاكم الله خير إن شاء الله كان يقول سعاش عن غوحيتا قفضنا وحيت مركا إترى العكتا أيضا أغينا استعمالنا حان لمايا وحيت سنوين لما تعبانا gabadha way ka gambataa laakiin aniga hooyadu waa la murmaa markii dadba ay ayda xanaaqin ayda xanaaqna dadana waa maslaxay ahow iga raali ahow laakiin waa isku soo taagaa waa la xisaabtamaa ka wada maya aad maya caasi ku noqon misli laakiin kulliba ku dadaal inaad maartay si dadbano maartay maradii ayadu miyay ogtahay maalin walba waxa baanka ugu dhacaya miyay sidee u taqaanaa mise waxoogaa waa loo kala maartay بس انت هذا وحير امامولا سرال لها شهدين ايدينكو كده دالية امامولا مركا وحي يدو نفتي دا يوبا هانتا هاي انا سدد بانتا وقادان نفتي دي جلسان وحدي باتيدن كمسكنا وخير باكو تراي